munaasabad lagu maamusay halsan guuradi ka soo wareegtay markii xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Maxamuud madaxii ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxay sheegay in xilligan horumar badan laga dareemay degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku amaanayay waxyaabaha uu qabtay muddo halka sano kadib ugu horeentii waxa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale wuxuuna ka hadlay waxyaabaha uu qabsoomay maamulka gobolka Banaadir. Rabbi garabka ii istaagnaa oo ahaa ku magaalada oo ila magduud dagaasimayaasha gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ku xogeynadooda shaqaalaha madaxda qaybaha gabdhaha nadaafadda ka shaqeeya oo har yar soo taagan ururka haweenka gobolka Banaadir ururka dhalinyarada dhammaan waxaan rabaa inaan naftaada ku mahadceliyo shaqada wanaagsan ee muddadan kooban aan qabannay waxaa suurogeliyey isku duubnadeenna iyo isku xirnaanteenna iyo maalinta dareen waaxid inaan wada yeelanay waana uga mahadcelinaynaa intaa kadib waxaa sharaf noo ah caawa inaan u dabaaldegayno xafladii sanad guuradii muddadii waxa sanaheed oon shaqada aan laynay oo runtii halkaan ay ku soo bandhigay gudigii dabanqaadiyey maana ka gaartay sida qurta badan soo abaabulay halkaan ku soo bandhigay laakiin kadib ayaa ka dhawaaqay wasiiradda gurmaagada soo guuri karin waxqabadkii muddadii sanadka ahaa laakiin in yar oo kooban ayaan halkaan ku soo bandhigay waxaan leenahay gudigaas dabanqaadadaas iyo muddada koormadeed uu ku soo diyaariyey sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xashiiq Maxamuud wuxuuna sheegay in tusaale wanaagsan u yahay maamul gobolka Banaadir waa la yiri gobolka Banaadir wuxuu tusaale u yahay waxa Soomaaliya ka socda iyo Soomaaliyada cusub ayuu runtii wuxuu u yahay tusaale runtii taa dabcan dalka Soomaaliya oo dhan duruufkiisa kala duwan iyo waayihiisa kala duwan midba meel waliba xilli ay maraysaa laakiin waxaa ilaahay mahadiyaa waxa maanta la qabtay waxa guri la qabtaa inay ka sii wanaagsan yihiin oo ay ka sii horumarsan yihiin oo ay ka sii maxamudada dib yariin oo dadkeenna aan wax baranayno maalinba maalinta ka dambeysa inaan wax baranayno oo aan maxamkura ku sibeysanayno aad iyo aad ayay arrintaas idin diilo u leedahay Cabdishakuur Cabdixaashe Star TV magaalada Muqdisho.